shirkani jiraayay deesida wada jirka uu qabteen gudoomiyaha gobolka Washington ee dalka Mareykanka hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee wadani iyo waliba saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa ulajeedkiisu taarana xafiisyo uu leeyahay xisbiga mucaaridka ee wadani oo ay ka fureen gobolka Maroodije gaar ahaan degmada Gacan Libaax waxana ugu horeyntii ka hadlay shirkani jiraayay gudoomiyaha gobolka Washington ee dalka Mareykanka Siciid Cabdi Reegal iyo waliba Cali Maxamed Muuse Cali Hallako iyo qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani waxayna yiraahdeen aanu aragnay inuu aadkiisan weynay waxayna ugu qasabtay in waxa la wixii Italia la hayo la isugu geeyo la iskala aamusiyo xaafadaha qaylada ka baxaysa iyagoo u ooman inay xisbiga kiciyaan oo hawsha garabkooda qabtaan joogta maxamed siciid cabdi reegal oo ka yimid dalka Mareykanka waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan kaloo oran lahaa gurbajooga hadday tahay iyo haddii nin dalka joogaba tahay in guntida liisha la iskaga dhigo oo la dadaalo guryahaas oo sida horeba loo soo sheegay imika intaanu maanta soo furay ilaa 15 xafiisay tahay oo qalabaysan oo rinjigiile calankiile qarashka ee guryahaa galay waxa degmada ka caawiyey oo jeebkiisa ka bixiyey maxamed cabdi reegal saraakiisha xisbiga wadani ee dalka Mareykanka gudoomiyaha Washington alxamdulilah waanu mahadnaqinaa waxaanu sheegaynaa shaqaal maanta ka soo qabanay degmada Gacan Libaax xaafadeeda kala duwan iyo laamiyada kala duwan oo ah sheekh nuur sheekh yuusuf sheekh madar boqol iyo kontonka abaaye iyo xaafado kale oo badan waa xafiisyaanu ka soo furay oo tira ahaan noqonaya 15 xafiis oo 10 ka mid a amba 12 ka mid a oo howlgeliyey amba uu qalabkeedii materiaalkeeda bixiyey iyo rinjigeeda gudoomiyaha Siciid Cabdi Reegal oo deegaanka Gacan Libaax hawlna soo dhammaatay 15 guri aan xarig ka soo goynay xaafadaha kaliga shanaad laba nuux cabaaye boqol iyo kontonka iyadoo aan xisbiga aanana wax ayaan isku xilqaanay inaan wixii la qaban karo dadku iskooda isku tabaabulaan dhaqaalaha kharash iyo wixii ku kordhin karaanba ku kordhiyaan aanan mar walba xisbiga wax naga yeegin oo dadku iyagu isxilqaamaan waxariir maxamed koosaar star tv hargeysa